inkasta oo dhaxal shugaha Saudiiga Maxamed bin Salmaan uu isku dayay inuu wanaajiyo wajiga iyo fikradda laga haysto boqortooyada Saudiiga balse ma aha arrin ku filan inay qanciso dad fara badan oo caalamka dad muslimiin oo tiradooda isa soo tarayso ayaa ku baaqay in la qaado aaditaanka xajka oo ka mid ah tirarka Islaamka sababtoo ah waxay ku doodayaan in lacagta uu Saudiigu ka sameeyo xajka uu isticmaalo dagaalada Yemen ee dadka badan ku dhamaadeen iyo meelo kale oo caalamka sida ay qoreyso majalada Foreign Policy dadka ku baaqaya waxaa ka mid ah muftiga reer Liibiya ee sunniyiinta dalkaasi madaxda u ah Saadiq Al-Qaryani iyo Sheikh Yusuf Al-Qardawi Sheikh Al-Qardawi ayaa yiri quudinta muslimiinta baahan daweynta bukaanka iyo siinta hoyga ee dadka ay xagga Alle ku qiimo badan halkii lacagta xajka lagu bixin lahaa mid ka mid ah waxyaabaha muslimiinta sida weyn uga xumaadeen ayaa ah dilkii foosho xumaa ee loo geystay wariyihi Jamal Khashoggi awoodaha Saudiiga oo kaliya kuma tirsana shidaalka iyo quwadda military ay leedahay balse waxa sidoo kale ay ka helaysaa saameynta diimeed iyadoo sanad kasta ay dalkaasi xajka u tagaan 2,300,000 oo muslimiina iyo kuwa ka sii badan oo u taga cumrada tan waxay keentay in muslimiinta adduunka intiisa badan ay Saudiiga ugu tiirsanaadaan fatwooyinka diinta iyo waliba faafinteeda markii uu kacaanka Islaamka ka dhacay Iran ee 1997-kii Saudiigu waxay bilowday mashruuc ballaaran oo adduunka ugu faafinaysa madhabteeda iyo fahamkeeda gaarka ee diinta Islaamka waxana ku baxday malaayiin dollar sidoo kale Saudiigu waxay muddo dheer isku dayaysay inay noqoto dalka ugu awoodda badan ee bariga dhexe balse waxaa taas lid ku noqday dawladda Iran oo kaliya gaboodfalada uu Saudiigu geysto ayaa keenay in Mareykanka iyo Ingiriiska ay ka bedeleen heshiisyadii ay hubka ugu gadeeyeen Saudiiga gaar ahaan hubka casriga fadwada Sheikh Al-Qaryani wax badan ayay ka duwan tahay kuwii hore waxaad si wada jira u aqbalaya dadku kala duwan madaahibta Islaamka oo sunni iyo shiica ay isugu jira olole lagu bilaabay baraha bulshada gaar ahaan Twitterka ayaa waxaa hal qabsi looga dhigay hal la qaado xajka waxaana la sii faafiyay wax ka badan 16,000 oo jeer bishan Juun ururka sunniyiinta dalka Tunisia ayaa ku baaqay in la qaado xajka iyagoo ku dooday in lacagta cibaadada lagu soo guto ay ku dhacdo ka boqortooyada waxayna doonaa ay ku sameeyaan sanad kasta waxa boqortooyada xajka soo gala $12 billion taas oo boqolkiiba 20 dakhliga dalkaasi aanan shidaalku ka imanin Saudiiga laftiisa ayaa siyaasadeynaya arrimaha xajka waxayna dhawaan maka ka hor istaagtay muwaadiniinta Qatar iyo Iran kadib khilaafkii diblomaasiyadeed ee dalalka ka dhex qarxay mid ka mid ah imaamiyada xaramka Sheikh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa isagoo khudbad jeedinaya sanadkii hore sheegay in aysan bananaan in dadka muslimiinta ay ka hor yimaadaan dhaxal shugay Maxamed bin Salmaan Maxamed Farax Play Star TV Hargeysa.